بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن داود يا الملك السؤال نقدر داود إنسان إن كسر دوا هذا برنامج كني هبين كتلاتة إيو تشيكا تورنتو أو أي سوق من إكتهابين كستا أذكر داود تام ويك كستا أما لما ديا ويك بمر إن هرمارك تي في أما إتش تي في برنامج كأي سوق دياريان إن عمرك تلقو سوقاته قيبها كل دوان إبلشة دا يدبتون كتيرة إيو حيابها أباهن إيو حلقة قبته أو لقوا هذا لقوا مناقشته هذا بعاو وحي هيد حرنت على لقوا هذا يي أو برنامج كان لقى بتوعي هيد دباعته فوس صوفو صارتي إن كوميونتي كان سومالي ده أما جالي ده سومالي ده إدويلا ده تورنتو قار أهان يجود أهان بدل ككندا لليرة ده سومالي ده لقوا لقوا لايو أما لقوا دولا حبض ده هل كان كده على أنت بدن أو قدم بيسوي كده ويد لبا ويل أو لليرة الله مع الموضوع سكح حاجة لقوا توكتي وهالكان يكون قريودين إن لله وإنا إليه راجعون وحنا لنا والدين تلشين سمر إيمان الله كسيو كويهر لنتينا سيدو كلا وحنا لنا والدين تلشين سمر إيمان الله كسيو مركب برنامج وحاب لامي إيزو دياريسي تي في كان هرو مركا تي في أما إش تي في وسو دياري أولا ما قعب بحي أبين كتشريك تلاذة إيو تورنتو برنامج كاس وحاد لقسن تونتان أما داون تونتان داو ديال هدي الله أود له أقلاده لبدي ويك با مر أما ويكي مر مركز تنا برنامج كاس وحالقو قبتا أما وتشجع تلاتة تورنتو وحالقو قبتا مخايد وين إستر ريستورانت وعند مهسنتين وحن أم هذنا قينا لمبان ميديا كسوق قبلي دويني كسوق قبلي وأنا جو أحمد مرة دا وشون أحسن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواذا برنامج كين أسبوعي تشيق تلاذا ذا إيو تورنتو سيديني عادة ذا وناكس النو أهيد وحاكو فرينا بإذن الله الكريم آيادها قرآنك أو نو أخرينيو مصلح تورنتو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم جزاكم الله خير صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي برنامج كينا تشيق ثلاثة ذي تورنتو وبرنامج مركز تؤتاقن بلشذا أريمها بلشذا كسابسا وموضوعية كل دوانا هذا كهذا كهذرني هاسي أهاتي مانتا وحا نو تاقن أرنتا وحا كهلينا ودلك ومركز تصوان ونقوني ودليرتا صوماليات مانتا وحا نلتشوغو وحا مرتي شرف نوغو أحقان arimaha oo saameeyso bulshada Soomaaliyeed oo insha Allah waxa awooday waxa rabnaa ina meel digno arintan oo nagu soo noqonayso nagu taagan bin ilaah kariim oo xal loo keeno panelka oo ku cazinay maanta oo nala joogo waxa weeyaan Sheikh Abukar Sheikh Hassan oo masajidka Khalid bin al-Walid imaamka u ah Hassan Aden oo criminology specialist ah يو محمد يوسف أو أه وارد واردين تكمد أه يرنتان أو كواي أبد يو سيدو كالي organization كمدينتا وحنا نشوف تفوزية دعالي أو أه member أو مدينتا شيخ أبوكر رنتي مكشي كرمانتا منسو كوبي كرا وحقبت كيسا يسيدو والدين تمركز أعاويو oo u garab taagan yahay isagana si gaar ah masajidka Khalid bin Walid waxa masajidka oo dadka lagu aaso oo si gaar ah isaga wuxuu arkay dhalinyarta badan oo soo martay oo xanuunka sidoo waaridka u saameeyay marka Sheikh Abukar oo Khalid bin Walid bin Ilaah Kariim isaga ka hadlay insha Allah ta'ala waxa ku furayna maanta Sheikh Abukar fadlan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم مركو أغور إسئله ومهد ربنا إسكاله مركو لبادنا دادك السوق من قابل برنامج كان هنتي ومهد سيهين وحا كلوم مهد سن دادك وقتي قوضة هنتي أصهر يعني وحان جوغنا ودن إبادن ورنتي وقتي قوض إسعيرير إسكيهي هنتي موضوع عنا وحي مدين هاي وقتي بادن أنا سينا يعني ماركو حايا لي وموضوع هنتي رمانتين نقصي يعني ماركو وأولاد ديني أنه عند الله وهنتي أباهن إلا بدبادي يعني مارك قاروان لك الدلي قاروان لك حرينيهن قارو وحي كجران دراج بي كجران وحاسو رنبا هنتي أباهن إن لغتشت يعني مارك وحي لأباها يشرب بضل إلا قبت يعني مارك وحا هذي جيرلس ودية يعني أرين كان سيلو غب حكرا محاسن نودن وان هذا اللي مر بضم بان السنميد شر بضم بان لقبتي إن شاء الله تعالى وحان رجيننا مركانا دي إنان آذو برارنا يعني مارك وهذا وأوغيدا ويقي هذا اللي بقى لن يرابا وحان جينا قبرك جينا يعني مارك تي إلهي نوحان كبرينا سبحانه وتعالى أرن كان إنو نوكلا ديريو لن يرابنا نو إلالي يعني إخواني أنا قمان توحان حق سارة يا والدين طبعا لها الله يهونتي محايا لي قريقا إلهي سبحانه وتعالى أولاد دان ونعمك وكسيمات وحادنا وقاتا عنوك مركو دشو وعنوك دشا إسلام سيد النبي عليه الصلاة والسلام كل مولود يولد على الفطرة وحال وديبا يا عنوكي أو دينتي إسلام كل دشي بل هو آمين يا مال وارد كيما مركو حواي أما حقا نقول لي حين كرنعي قال لماذا أما دنعي إسلام كل حين كريان ما أنه هل كان بانسو هاجري ودن كان بان نمد أولاد بان كل اللي لكن واحد مدى والدين تقار كود عقل يدي ولي الصومالي إنه نوجرت يعني أنه هذا ذاتك أنه هو الصومالي نقصه بربار وحان قصه بربار مجتمع مسلمة سكول مسلمة جدكي شارعيه مسلمه ددكي وده مسلمه واردكم مركو كو دياري لوقمد عيشك او كو دالو معلمينتي سكول كبا دكيسا ودد مسلمينا ودتو كنا لا اله الا الله كما قلسا يعني معرفتي شارعينا ودركتي يعني معرفتي لكن وحن سوق للمجتمع سكول كاد هذا اسلام ما مشكو نوش اسلام ما درس كاد اسلام ما اديان وحربت انا برباريسيد وبد مسلمينا يعني معرفتي marka hadii fikraddi wala nagu jirto cunuga isku dhana u dirto inta uga hartid yaan waa khaldanna awwalan horta aan bedello war meesha aan soo galay waa ka duwan tahay dhaqanka environment igana halkaas waa ka duwan tahay meel khatar baan soo galay mid labaad oo loo baahan yahay waxa waa war qoysku qorshe ma leeyahay horta yar ma arurta maxaa ka damacsanta inuu noqdo yaan أولاً والوؤة من سماها الدين تاس وكل شيء إنادو إلى لسن يعني سادو إلى لسن وحدو بحانتها إناد غرفيس مركو دشو إلا أكوين هذا ومسؤولية إلهي كساري وأمانا لغودي بيعي يعني. وأنا لغوي الدين يعني كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رأيتي يعني حقيقتنا لو سودك ورخ التربة كجر رأي يعني مات هدوك بيوكو قصو السعودان أما الدمكو قصو السعودان اسكد مني ساسوما لكن دمك يجرؤ على كسر هذا هذا كعرت الثور وجبني سا يعني عنو كان أولادنا لكد لايو قوس كاس وقوس أننا كنا كم ذي يعني وحو كم ذي هجالين ذي نبو كم ذي وأنا وأنا لك هاي ولا دلهم حي كجد وانت تاو حك هذا سيدرن أو كذا سيد البطن الله بدي للربي إن عروتس دين تود إلى ليان أو ما رح تقرش السمين إن الله بدو يسكون ماذا نأكل علينا يعني ما كلام مصلح الله ما هو ذي ما كلام مصلحة لنا ولا الله يكبر ولا بدين لنا والإساس ما والأرنك الإساس ما ما يهلا يفرو يعني ما وهذا هو التهديل لو فرو عرورتينا ولا فري وهذا هو التهديل لو فرو عرورتينا ولا فري وهذا هو التهديل لو فرو عرورتينا ولا فري عرورتينا خطر بد جلسين موجود يدرك السوس عتبت ده جلسي كنت واحد ربع وارد كونه برارو واحد هو التإله وكودينا ما نتفي يوم القيامة هذا هو اللي حسابه يا فوربك لنسألنهم أجمعين إلهي ودارت والله ويقول إلهي ودارت والله ويدينا عم واحد سمين إنسان وحكم إذا
أولادنا لو آمني أو ودن كان ماشان أدو أتكنتي محاط وقبطيع أننا نسمها وقيلات هلا وضو هلا الشرو هلا يسوي ماذو هلا قيليو إن شاء الله تعالى وحباك السبيح الدوانا إلهينا هلا بري سبحانه وتعالى توفيق ده إنو النوافجيو هل كالسحنا نقو أدي عن ماركتي. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله ألف خير خير الجزاء شيخ أبو بكر سدوير هذا أن عمرك مسلم نهاي عادي تقاليد علينا هاي أو دينتين وحين أمرتي مسلم وحيالها لسن كأكبرنا دينتنا إني المسلم القوي وخير وأفضل قفك مسلم إنه يعني إلهي كبق وإلهي سكحره ووحمهيما ذن وحكس وحس كستقلوا هجاجيان دينتنا أوصى وحين أمرتي توكل على الله مع الأخذ مع الأسباب and that what that means is yes توكل على الله لكن حارق حره أو كتحدر وأرنت درس وحوي لسن أمهيما أو دينيا أن الرسول صلى الله عليه وسلم أمري أنت إن شاء الله تعالى أنت أسي قد بين the next guest وحربنا وقام هذا عليه ميديا همانتنا لتشوغو أو SNTV محيدين جامع سيدو كالي هرمارك تي في تيم كمانتا سيدو أنا إيش شيء برنامج كنا وحوي تشيك ثلاثة في تورنتو أو أرمها بشدة صوب بنرجع أسبوعيا عبد الكريم AK producer كنا قالقة مركب بإذن الله الكريم وححد وجود بنيا حسن آذن أو criminology specialist ألبرت أينشتاين وحلوي دي اي what is the definition of insanity he said the definition of insanity is doing the same thing again and again and again expecting different results so we have to change something وحي هدا مركز سمعينه أو دمشقان أو حنون كبدن لليرتين الصومالي ذو صانع نقنيان وح وين وسكبدل دعو أو وح كدوان وح هرب وين عسمينه وأشدان دت كمان مرتد قايلين أو ودت خبرة له ودت حساب برتاي أو وحي كهاليان آذ مهمه مركا ولالكي حسن آذن he's a criminologist specialist وحنا تابنا يا موضوعيو يو سيدا وحسك بدل أما فكرة ذيهيسا سيدا وحلاقة بنكره إن شاء الله تعالى سيدا أرنتان وقبحنا بإذن الله الكريم السلام عليكم هرتو وحا مهدقار وعلنا يا ولالكي ومعناها إقصوا عي مقالة دير وينزر oo saddex saacadood oo soo drive gareeyay intii keenay AK in macnaha iyo ista restaurant oo noo ogolaatay in meeshan aan ku kulanno marka aniga hadda in hadalkaan hadlaayo waxaan isku darayaa ingiriiska iyo Soomaaliga maadaama dad waxaan la joogo oo ilmihiina la shaqeeyaan my brother Abdisalam and our brother Saeed First of all, waxaan rabaa inaan ka hadlo absolutely what is violence at all. Violence is sidii soo muxuu yahay. Violence ga sidii soo it's a learned behavior way. Wa wax la barto. Hadda sheekhu wax yar ka hor wuxuu dhahay qofka markuu dhinto muslimu ku dhintaa. Oo markuu cunuga markuu dhasho muslimu ku dhashaa. So that means cunuga DNA gis kuma jiro wax violence la lahayn. Absolutely. It's something that's learned from behavior, from the environment. So hadan ognahay marka
violence into learning behavior yahay then macnaha violence ga waxa keenaya marka it's very important in Uganda. So the violence is a very important issue that needs to be discussed more. Waxa keenaysana waxa tahay in more laga hadlo because this topic anity wa issue of the world. It's a Canadian social problem. Is it a city issue? Is it a family issue? Is everybody's issue? Is it a neighborhood issue? So then hada ognahay marka issue gan inu ka dhaxay dadka oo dhan waxa important ee marka. So I would propose that we create community safety group. The community safety good group could be or especially directed to Somalis. When I say no black, no Muslim, Somalis. And the reason I say that is that we can contain it. We know the virus, what it is. We can create a vaccine, and every kid that needs the vaccine, we will vaccinate. That is the only way. That community safety, ahabka, awuhusameena marka, each neighborhood community kasameena safety kala. So those community will report to the top. And this plan, it may take us a couple of years. There is no wah or hadalay wahawadamanina ma. And this needs to be. And I will conclude marka. Wahan kufikiri concept. Hasna dadkaagi Soomaalida sidee baa u fahansiisa waxaan. And brother Absalan and them, this is I have to explain in Somali because it's Somali concept. Conceptigi marka waxaan ku fahmay. We can dig down wa idibta rentan. Marka 13 years aan waxaan ku jiraa waligaa kama hadlin because mar walba dad waxa imaanay oo blame risa wa dadkan saanan la yeelan anaga saanan la intaan halka bixiya no eke wuxuu dhaa blame risa ma aha dadkan inta we accept everything and this is how we want so the concept I developed grey waxa tahay dad waxa jiro oo very successful oo Soomaali qoysyaal ah oo ilmahooda ilaa heer jaamacadeed ka baxaan oo guriyo u ijaaraayo ama guri u gadaay minas maxal dhahay een meelaha oo baraankeeda ee dad waxa jira iska masaakiin oo guri ka soo bixi kareen marka hal waxa idin sheegaya conceptigan waxa waaye concept Soomaali isticmaasho oo la dhahay ayuutada conceptida ayuutada ama sholongada ama xagbada Soomaalida kiir gareeyso waxay u kariyad gareysa go'aana la gaara qofba mar u qaata this violence qofba mar u qaadanaya dadan 2005 qaateen dada waxay qaatay 2010 dada qaatay 2016 we can dig hadal soo dhaaf dada qaadan doono ayuu taqoodi jirno way hada Soomaali tahay ayuu taqoodi jirno way hada Soomaali tahay ayuu ta aan koodi jirno way hada Soomaali tahay and reason ka ku sheega marka ayuu ta inay tahay ku sheega violence iga marka fiiris in ayuu ta waxa ku ogaaneysa hada ilmaha ka bixisid xataa ilmahaaga wadid wax abartii jaamacad ay ka soo baxaan anaka dadkeena always can successful ka phd guys they can wax u baranin isku meel ku tukadaan isku meel briska ka gataan isku meel sambuuska ka cunaan isku naage shukaansadaan isku kalaabe tagaan isku fanaani dhigistaan isku mashiishada tagaan isku masajid ku tukadaan there is no way unless unigaaga Soomaali dhana allergic ugu dhigeysta that's the only way of survive grow is marka waxaan la hadlayaa marka aniga hadda dadka laga dili kama hadlayaa waxaan la hadlayaa especially dadka wali aan laga dilin waxa ogaatiin in aad ku jirtaan ayuuto oo maalintiina aqaadanaysiin guarantee ayuutada one of the for sure waxa waaye marba qofkeed inuu qaadanay waqtigaaga qaadanaysa and violence again there is no other way 1 minute over I there is no other way that we can explain wa in an joojina ayuutadan aan ku jirno oo violence ga the only way aan ku joojin karnaa waxay tahay in hate ka anaga nala giliye ilaa Soomaali violence ga aan isku sameeyna nala giliye anaka in aan go'aan ku gaarno aan dhahno sheekadan waa ka baxnay waxaan ku gabagabeynaya ayat waxa jirta quraanka ilaahi uu yiri la tusaluna yawma idin an an-ni'ma wallahi iki markuu isoo wacay 7 mar within 2 days waxa isdhaahda tagi wiis adimati
آخر إلهي وكويدينا وحن أكتهي أنا دكتور شاكن عبد سلاس أي سوى ده و 3 hours into Kent مركا everybody والذين ورسنا يا ما حد أديك قفنا العقوق في عين قفنا وروك في عين قفنا ده تسكو كينت قفنا واحد يجو أرنتان أرن إلهي نورسنا يا إلهي وحكتو جايا إن أنجا إسنعاب كإلهي خلوتين وكباب إيو يسكو مر خرمرنا إلهي إنه نجارسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you ولاكي حسن أذن وكم حسن تهي مدنيال يمربوين ما أنت وحي مجنسة دتك ما أنت سيم هذا مشان أو مرتشرف تقيمه له إني وحقبض أو دبك تهي قف كنا مسلم كسنسيوري لو بهي هاي وحن مركب وحقبنا إني دب نجت هاي وحبدل سلاك وأرجنا marka arin kale to oo waaridinta soo jeediyeen waxa jirto waaridka oo Soomaalida gaar ahaan hooyooyinka aad u jecelin awladooda sida u xafitaan iyo sidii u taker garayaan wa awood u galiyaan waxa si qeyr caadi ahayn tusaal waxa nooga tahay in marka yara oo iskoolada aha hooyo wixii keenay jirto cunto kulul bariis pasta chicken aduna ina ku qadiyo marka saaxiibada weeyay abi jin waxay oran jireen anaga saanis qalalana haysana ee maxaa laakiin saaso tahay arutena duruf la duruf darro kama muqato waxa u baahanahay maalgelin kaliya arutuma u baahanahay waxa u baahan waqti gelin taasa muhiima cunuga in waqti la galiyo marka hooyo todoba joogan lix way adag tahay si waqti u galiso it takes a village to raise a child it takes a village anta aswaarun Soomaali wadankeen markaa joogney caadeedii taqaliidka wixii ahayd system ma jirin oo caruurta ka daba tagayo ama askar iyo ama waxa ku aaminaysa cunugaas macallinkii dugsiga waxa ku aaminaysa dariskii waxa ku aaminaysa habaryartii qaraabadii marka cunugaas wuu hagaagaya laakiin wadanka markii la joogo waaridka kaliyood waxa way kanidaan baa iska nahay marka system kiya saasiska ah haddana waxa rabaa inaan ku soo dhaweeyo Fawziya Ducaale oo ah youth outreach worker oo organization ka urur kamidenta maanta nooga imaatay on behalf of Yusuf Mahad Yusuf Fawziya fadlan walaashay shukri iyo walaalkay AK oo maanta fursadan uga casumay anoo sida walaalkay iga horeeyay uu ka hadlayay af Ingiriisi iyo af Soomaali baa uu ku hadlayaa maanta waxaan la joogaa dadka Janiba iyo bulshada Soomaaliyeed ee heer Toronto anaga midaynta ahaan weega soo dhaafay weeg shaqaaluhu ay saaxdeen ma yahayn anoo afar sano ka hor ayaan ku soo biiray ururka mideynta markaan soo biirayna wiigii uu horeeyay waxaan ku soo waxa la ii diray case wiili suska soo tuuray floor ka 19aad naxdinta iga shay maalintaas wiigaas iga may tagin and the reality is the constant struggles that are there in the community is somebody's work. Somebody has to do this job. However difficult it is, however stressing it is, however emotionally taxing it is, it's work that has to be done. So the fact that you're here today, listening to the different ideas that we can deal with such a huge issue,
is exceptional. My role is two things. One, minimizing risk. Two, ballooning potential. That's my entire mandate. As a worker from the province's instructions, I have to deal with young people between the age of 12 and 21. What is the majority of my work? It's not ballooning potential. The majority of my work is putting out fires. The balkanka bahaya, the balkaka bahaya, wheelkin bahoidi dirbahai, kana guriga karadona, kani wasakhan seyehai, hoyedanwe sowa aday, sadde hishu dahai, wheelkegime. Those are the calls that come into us. These are young people. These are the most formidable time in your life. Marka anagu yareerayna anuu ariga halka baad igu soo darbaariyay markaan saddex jir ahaan meesha libi laakiin shookooyinkii hooyo iyo aabe ay sheegi jireen qof koob iyo labaatan jira waqaan gaadhay. You're an adult. You know how the world moves. You have a sense of yourself. Laakiin caruurtan anagu noolugu yeedho day in and day out maaha caruur kalsooni isku taala haysta. Maaha caruur mustaqbalkooda indho u leh. Maaha caruur macal hadalkooda ama dhaadhicintoodu ay adag tahay. Maaha caruur si fiican loo barbaariyay, not because hooyo aabba khaladka leh alone, but because bulshad ballaadhan ayaa loo baahanyay, bulshad ballaadhan ayaa shaqadaa laga rabay. Maxaa bulshadii ka maqan? Maxaa bulshada haysata? Xasad number one. Wiiganna soo dhaafay wiilka jungle communityga Lawrence Heights la yidhaahdo jungle, ciyaalku waxay u yaqaaniin jungle, anuu afka ciyaalkan imika ku hadlaa. Wiilkaa la toogtay maaha kii la rabay. Wiilka la toogtay walaalkii baa la rabay oo weliba loo dhaarsan yahay. Wiilkaasna circlesyada ciyaalku ay ku jiraan waa wiil fanaana, waa wiil aad loo yaqaano, waa wiil raabkiisa iyo samcaddiisu ay ka soo horeyso. Top five baa la yidhaahdaa. I don't know, hooyooyinka aabe ninka Drake ee fanaanka ee magaalada ugu weyn, magaciisu ayuu ku darsaday albumkii ugu dambeeyey ay ka shaqeeyeen. So waxaa la hamiyad weyn baa loo haystay wiilkaas, inuu Drake iyo dadkaas iyo fanaaniinta waaweyn ee Kanada matala, Soomaali daa toronto daa Kanada iyo adduunka matala ayaa hamiyad loo haystay. Annagu waxaa dareensannahay inay xasad ahayd wiilal is yidhaahday oh, meel buu iska soo saaray, meel buu socdaa, reerka guudba waa dad walaalo fara badan bay ahaayeen. Wiil waxaa lagu ogaa inuu basketballka 190 kubadood keligii game ku tuuray. Annagu awards baa siinay sanadkii hore, faamiligaasay ka soo taagnaayeen. So yaa og xasadku muxuu ka yimaadeey caruurta Soomaaliyeed oo aan rabin wiilkaas inuu guulkiisa gaadho, mise bulshada ballaadhan ay ka timi, mise taariikhdeenay ka timi, diigeenay ka timi? Soomaali aan dareemi karin guusha u daa walaalkaa, guusha u daa walaalkaa, aggaadhe u daa walaalkaa, yaa og halkay ka timi? Laakiin weli waa loo dhaarsan yahay, annaguna ma seexan karno. Wiilkaas maxaa u yaalla? Reerkaas maxaa u yaalla? Meesha ka baxa jungle inay fadhiyaan maanta ma jirto, ma jirto. My kids come to me, we're doing a fundraiser for Robin Banks. Liban wiilka riba isna fanaan u yahay, isagana la toogtay, sagaal xabadood baa ku dhacday, weligii ma socon doono, lacag baa u ururinaynaa sabtidii hore. Caruurtii nala shaqeynaysay ee summer camp-ka nala joogtay badankooda waa reer Dixon. Waxaa ku riri shaqadaada waxaa ka mid ah in event planning iyo bulshada inaa you have to be a part of these issues. Iyagana barbaarin baa rabnaa inaa tusno inay bartaan sida emailyada si saxa loo qoro, sida loo hadlo, sida loo matala fikrada aan ku soo qoray. Waxaasoo dhan baa ka ribnay. Waxaa haysanaa 7 wiil iyo 4 hablood ayaa imkana la shaqeeya summer camp-kan la jooga. 6 wiil waxay yidhaahdeen kuma raacino. Why? You have to. This is part of your job.
This is what you have to do. You need to respond to what the supervisor asks you to do. They say we can't, we'll die. Why will Rer Dixon die? Wilal lixitaan shir todobaatan shir kama weyna. Oo TDS biga ku soo jiray sanadkii dhamaaday. They said no. Dagaal ba u furan Rer Dixon iyo Rer Driftwood. Libaanna waa Rer Driftwood oo hooyadii Driftwood bay degantahay. Halkaas ku soo barbaaray. Anagu Dixon baa ku soo barbaarnay. We're two different camps. Waana la tooganayaa. Oo waxa ku dhex jirtaan gangs iyo waxan baa ku dhex jirtaan. Maya, waxba kuma dhex jirno. Laakiin haddana loo garto inaan Rer Dixon nahay, that's it. Rer Dixon iyo Rer Driftwood hadda dagaal hore ayaa isu furan. Waa jawaabun, jawaab, jawaab, jawaab. So maxaa noo yaala? That's the reality on the ground. Qodobka ugu horreysay aan rabay inaan kuu sheego, that's the reality. Annaga fadhino ma yaalo, idinkana idinma yaalo. Dagaalo hore ayaa furan. Caruurtana markay reer Mareykan ama ciidamaha Kennedy ay u baxaan dabadaha, and there's war, raggooda maxay soo noqdaan? What are some issues that happen? PTSD, post-traumatic stress disorder, depression, shell shock, wax la odhan jiray. Do you think caruurta halkan isku xabadanaya have those same issues? Of course they do. Qof walaalkii la soo toogtay oo meesha taagnaa, niyadiisu mayna taabanayn? Of course. So they're walking around with those angst. They're walking around with those anxieties. They're walking around with potentially undiagnosed PTSD issues. Not that I want to put that on everyone. But if you're in urban warfare, whether you shoot up in a foreign land or you shoot up in Toronto, you're experiencing trauma head on. We have to find a space for them in however they come to us. With naharis, with samih, with patience, we have to invite them back. And invite them back as our sons, as our brothers, and that as people we are going to never give up on. And with that, I'll end it there. Sorry if I've taken more time. MashaAllah, tabarakallah. Haddii runtu isla sheegin arintan waxba laga maqaban karo. Walaashi Fuzi aad aad ugu mahadsantahay runtu reality-ga ka hadashay. We don't need to tiptoe around the issue at hand. We have to speak the truth. And wallahi waxaan ku faraxsanahay maanta inno dadka nala fadhiyo waxa ay dad khibrad u leh oo xanuunki soo taabtay oo arkay oo ka hadlayo. Maaha arin lagu koobi karo maalin kaliya. Maahan waa arin joogta ah oo hadal kaliya ma ahan wax qabad waa ina meesha maanta laga soo saaray bi idhilaahil kariim. Haddana waxaan rabaa inaan u gudbiyo waaridiinta ka mid ah ee arintan saameysay oo ku waayey ubad violence-ka iyo xabad ku waayey. Walaalkay Maxamed Yuusuf waxa uu qof community-ga dadka oo magaalada Toronto ah si fiican u yaqaanaan. Waxa uu qof aad iyo aad u adeeg badan, maasha Allah, tabaarakallah. Allah subhanahu wa ta'ala, fi surat al-Baqara, the last ayah, said, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha ma ktasabat. Allah subhanahu wa ta'ala does not burden a soul more than they can bear. Marka, walaalkay arinta oo wiilkiisa ubadkiisa ku waayey, ma uga harin askar iyo inay yiraahdaan kiiskan waxa uu open case. Dhalinyarta, how many open cases am yaalo stationka, you'll be surprised. Yiraahdaan waxba kama qaban karno, cidna nooma imaan, cidna ma rabti inay hadasho, cidna ma rabti inay bulshadii markaa la hadalna waxay leeyihiin, I have nothing to say, I'm out. Yari weyn. Marka walaalkay wuxuu sameeyey hadda ka horna speech uu ka hadlay, waa dhegaystay, wuu dabaraacaa, ilaa hadda wuu wacaa police officer-kii, the detective that has the case. Marka anoo ku dheeraan, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Maxamed Yuusuf. Waa salaam dhammaantiin. Waxaa mahad sharaf leh dhalinyarada soo qaban qaabaysay barnaamijkan. Waa loo baahan yahay barnaamijkan iyo mid kaleba inuu dib loo qabto. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa sheekha Abuukar Fuziya oo ka socota nidaamta
iyo xasan oo aan saaxiibannahay we kind of go way back. Ani waxaan umalaysaa broken record waxaan inayihiin mar walba aan ku celcelino ku celcelino ku celcelino also markaan aadno dugtana it seems like ajrad wari gadaa loo celinaya, you know, you just keep rewinding, going back forth. You see, waxa arkaysaa the same people, and it just the difference is dadka dhibka qabsaday oo markaa aanu u taabtay. Run ahaantii, waxaan ka qayb galay dug badan, and like in 2015, it touched me. waxaan sidaraa in aan wax walba normal bi noqdo nadir. Xalay waxaan tagay taxi. Taxidii run ahaantii waxaan umalaysaa meel golo lagu sheekaysanayo. It just became normal. Not acceptable. Hassan Mahbub Ali, Abaya Mahbub Ali, Sheikh Mahbub Ali. What the Kano Handigana, more than 25 years in this city. I never moved. I'm Torontonian. As a matter of fact, the job that I started more than 25 years ago, I'm still holding. The only reason I put my education aside is I had my firstborn in 1992. I just said, you know what, I gotta put food on the table and I gotta send some money to my family. And the other than when she came on, I saw that, you know, while the room to school, she again, or how we are in denial. First thing you do is get out of metro housing. When your kid becomes a high schooler, get up. Yani, markan ku leeyahay metro housing ka guur doesn't mean that in a riba gashid oo guri 600 oo kun, you know, yani kusoo qaadid mortgage. No, you don't have to. You can just pay rent, extra $500, but that will save your kid. Different environment, different school. So, waxaan waalid ku la talin lahaa inaan wadanka ka tashtaan. Speaking of tasho, I even offered my son before he went to wherever work that, he's telling me I'm going to go back to my work, but I don't even know what his work is, to be honest with you. These kids do live a double life. Right? When I lost my son, I never thought that, like, you know, there's a parent that ilmaha the jail have been yamalin dilul ba ay hori gadal usudin and still surviving. But when your child hasn't been to one and got shot, it's not easy thing to swallow. You know, it's not. But when your kid is in and out of jail, you kind of expect something bad will happen to your kid. Again, that comes down to, these kids do live a double life. These kids do live a double life. These kids do live a double life. You gotta understand that. Kuwii labaatan jirada ahaa waa tageen, ilaahayna soo hanuunsho. Iyagana wax qabasho leeyihiin waa xoolo qaban karaa.
طبعا انا غانا بنان كاتب سوار كنت هاد زوجل وش انا نوضه مفير وال one of them has issues with his kids the other one actually he lost one kid just like I have I invite them here just to not necessarily to be part of the panel but at least none of them are here so dhalinyarada kaliya la eedeen waalidka laftigooda qalad bil yani khald ku leeyin every day markaan shaqada tago waxaan arkaa islaamo van wata oo ilmahoodii iskuul geenaya war aabihii me iskuulka markii laga soo noqdo maamadii baa taagan When I used to go for parents' meeting, I hardly see a man shows up. And that trend is getting worse. So how do you expect your kid to do well if you're not be a role model to them? I was a role model to them, but still not even good enough. I've lost one. bulshada maxaa ka maqan abayaasha ka maqan waalidkii oo yani hooyadu waa dadaalaysa waakin wuxuu yiri ayuto system ha laga dhigo oo qof walbaba yani I've already take mine but I'm still paying every single day ada duk and waxaan ku soo gabagabeynaya Soomaaliye tishada panel isku sheegay codkaaga ka warhay and especially intaasan 16 gaarin kuwaas hadduu baahan badbaado zaid ah oo attention zaid u baahan ku kalna kamaana sabrin insha allah waxaan qaban karo oo qabanayna laakiin dhalinta yar hadda soo kordhisa amin soo kordhisa oo 12 program yar loo sameeyo I'm sure there's a lot of fun oo ama dowladaha laga helo ama within the community laga helo روح لو قبل كرم السلام عليكم waxaa u sii gudbiya su'aalada iyo qofkii dareen leh laakiin ka hor maamadeena maama Nkrumah maama kam anaga markaan nahay maasha Allah tabaarakallah hormarka TV markaan nahay gadaal ma noqon karno waa inaa hore u soconaa marka hormarkeena wuxuu ku jiraa inaa wax qabad sii wadno insha Allah ta'ala maamo kusado maasha mahadsanid shukri waxaan u mahadnaqayaa madaxdaan meesha fadhiyo ugu horeeyo sheekayaga qaaliga Abuukar Sheekh Abuukar Khalid Muulid
متعلنكيغا حسن ابها سيده فيعنو هادلي وابي ايه وحا محمد وحان كلو مهدنقيا فوزية سيدة اللي تيران اي وحدة شي برنامجك اي حقوقا لماذا اي اولادا اي اوبادك سوماليات اي اللي هايست برنامج كان برنامج كان تشيغا تلادة اي تورنتو وحو مركز ده هيغن اي اي تيبيغا هرو مركا انو كشاكي ايو دعدوينكا كدعا community Somalida ee reer Toronto gaar ahaan intan xogogaalka inay iska kaashato dhacdooyinka nagu dhaca dhacdada habarta ku dhacda odaga ku dhaca ilmaha ku dhacda sidoo yiri Hassan runtii hagbad baan ku wada jirnaa qofba maalin buu qaadanaya waa wax naga horeeyay oo dadkii hore oo dhan ku dhacay laakiin waa istaba qabteen marka waxa loo baahan yahay hadaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool agagaarkan inaan isku nimaadno wax garadka madaxda hooyooyinka waalidka oo dhan si aan isaga kaashanno dhacdadan had bulban kor taagan ee naxdinta ah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo anigu horeyna waa uga hadlay haddana waan ka hadlayaa weligayna waan ka hadli doonaa inta cimrigay ka hadhay haddii Ilaahay caafimaad isiiyo waxaan moodaa ereyadan markaan qorayay anigu ma arag Fawziya laakiin waxaan moodaa Fawziya sida ugu hadlaysay inaan ka qoray baan la moodaa markee waa hanuunna wada haya qofka xogogaalkaana waa isku oraah waxaa la yidhi qof walba ama hooyo kasta waxay jeceshahay wiilkeedu inuu hana qaado wiilashii hana qaaday ee loo hanweeyahow wiilashii hana qaaday oo loo hanweeyahow habkii lala rabay iyo helinkii ka leexdayo habkii lala rabay iyo helinkii ka leexdayo war halista iyo geeridiyo hooga maxay idin baday waxay ka shakiraysay say isugu dharsan yihiin weeye war halista iyo geeridiyo hooga maxay idin baday maxaad hanaqa isku goysaan habeen walbaba maxaad mar walba isku laysaan maxaad hanaqa isku goysaan habeen walbaba waalidkii idinku hawshooday loo halligay oo waalidkii idinku hawshooday loo halligay gablanka iyo hooga iyo wiida loo hayaa habar kasta iyo aabo kasta iyo waalid kasta markii la yiraahdo wiilkaagii waa dhintay waa inay ooydaa gablanka iyo hooga iyo wiida loo hayaa hadmaad ka hanuuni doontaan hargaamadan hadbaad hooyooyinkiin hahda looga turi goorma hooyo kasta markii la yiraahdo wiilkaagii baa hadda la toogtay way leedahay marka goorma hooyooyinkiin hahda looga turay war habtii hobtii dhalinyaradu waa future-keena nolosheena hobta kaliya oon leenahay weeye hobtiisa Soomaaliyeed oo maxay dheelay war heshiiya oo walaalooba war heshiiya oo walaalooba oo iska dhaafa dagaalka oo iska dhaafa dhibaatada oo iska dhaafa wixiina aqoon baad ku dagaalaysaan iska daaya waxa weeye waxaad aqoon haddaad ku kacdid dhaqanka iyagu uma lihiin inaan wax gadno ama wax isku balaayo aan daba galno uma aanu lahayn Soomaali waxaan idinka codsanaya oo idinka baryayaa hooyooyinka waa dhibteen aabayaashi waa dhibteen waalidkii waa dhibtooday kumbalitigii waa dhibtooday yaa rabbi ilaahayow si noogu bedel sidaan ilaahow awlaada noo nabadgeliye ilaahow dhibaatada naga hay ilaahow gacmahan kuu taaganay waxay ila tahay in la soo wada baxo
oo la isku yimaado oo madaxa aan gambada ka tuurno habar iyo waalid iyo wiilba oon ilaahay barino oon isku noqono oon gacmaha wada qabsano waan celin karnaa waxaa qabay talyaaniga ay ku soo dhacday jamaikaanka ay ku soo dhacday ingiriiska wixii yimid halkan oo dhan bay ku soo dhacday nin walba markuu dhibtooday gacmaha isqabsadeen aan gacmaha isqabsanno gacmagooda jir bay wax ku qaban karaan ana intaa ku soo dhaweeyo shukri halkii nooga soo wad nooga sii wad hooyo dadkii ka hadli doona dhibaatadan taagnana wax ka war maasha allah tabaaraka allah mahadsanid maam ilaahay jir xasanaata kaasiyo mudane iyo marwooyin waxa u maleynaya dareenkiin inuu kacay aan caawa inta dadkana la joogto waxaa dad oo arintan danqisay runtii yari weyn marka hadda su'aasha u furiyaa fadlan qofkii su'aal qabo ama rabo inuu wax ku soo darsado arintan ha ku soo dhawaado mikrofoonka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ubax cali faarax xalay dhahaa hooyo soomaaliyeeda ahay iyo community member saddex wiilo waxaan leeyahay maasha allah waa weyn oo qaareera leeyihiin marka waxaan waxa waaye waa sidii kurtigiinba waxaa ka wada hadasheen wax muhiim ah xasan wuxuu ka hadlay sidii dadkan la isugu keeni lahaa iyo sidii anima mara xitaa waxaan is dhahaa xaafadahan la iswada necab yahay an maybe inaan naaiif ahay laakiin mara waxaan is dhahaa xitaa dadka gaangiska ahoo xaafad kasta u taliyo ayaga kow inta lala hadlo hala dhaho balbal inta kale la hadla oo at the end of the day ama gangs ahow ama toba magac isku yaal soomaaliya tahay muslimaa tahay walaala la yahay marka xitaa subaxii ilmaha markaan geyno parent councilka hala galo iskuulada hala galo meel kasta haddaan ka muuqano hadda maan dhowto janaasadii ugu dambeysaan tagay gabar waxaan la hadlay saliixa la dhaho pakistan ah oo la shaqeysa city crisiska waxaan ku yidhi saliixa waa in wax kasta whatever it takes waa inay madaxda dowladda weliba especially mayorka ina inta nala fadhiisataan wax in la qabto waay yina waxay ugu tiri the only community oo intii ilmahooda la dilo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun intay dhahaan oo ooyaan oo ilmaha la soo aaso following weekna qofka sadantisa iska qabsaday idin kaliya jirtay tiri ha waxay tiri waa inaad irdaha qaraacdaan waa inaad intaa sidii habar sheegaysa la soo wada baxo siriga la hor istaago mayorka la hor istaago and police ka ninka haysta la hor istaago because the more adiga aad qayliso ood create gareysid and sharqan iyo noise oo tv laga arko oo tiraahdo I need an answer taxi bayana ahay miihi somebody or nobody ah markaas waxna loo qaabanaa marka walaalayaal oo inta is blame gareen lahayn my whole point inta usoo istaago waxa waay aan isla shaqeyno insha Allah salaam alaykum waa mahadsantahay walaashay raayi aad u aad u fiican professor qasim tafadhal ما شاء الله تبارك الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا مغايغا قاسم فارح او فارح قاسم فارح ولا له مني لكن او علي فارح قاسم عرس فارح انيغا خيال بدن بقى مسخايد كجرا لكن وحان كت باريا هل حبه هل كحبه وحي تهي ان هاوش ولا كليله يا هرتا hawl qayb hooyaale qayb aabaale qayb dirsaale qayb waxaale masjidka qayb maalba saasa la kala leeyahay qaybahaas oo dhan marka ayagoo sidooda noogu yaala aan jeclaan lahaa inaan mar kale bal maalin kale soo noqdo oo qayb mar taabto hadda hal tala iga go'an oo aan ka dhaxlay hadalada sida ubax ka dhawaajisay aan kulli panelka ay ka wada dhawaajiyeen waxaan ka soo dhaxsaaray hal arin ba emergency ah arintaas waxay tahay dhammaan qoys kasta oo Soomaali ah oo horta caruur la ama caruur lahayn in tirakoob la sameeyo wax dhib badan ma ahan insha Allah waxaan rajaynayaa Fawsi inay midaynta fikradaas soo qaado in xaafadaha la tirakoobo qoys walbaba list uu ku jiro caruurtooda da'yaalkooda marka da'da ay ahaato targetka markay da'da saas target tahay in la sameeyo xaafad walbaba koox dhalinyaro ah oo maartay youth activist ah oo voluntary leh xaafadaas caruurtooda kontroolsha oo ogaata
cunug walbaba growing behavior sida u socoto ogaato. Marka waxaan ka hadlayaa prevention system. Marka preventionkaas intaas horta la galo oo wiilasha xoogaa saas loo saaro, gabdhaha waxay leeyihiin cillad kale oo aan weligeed laga dhawaajin oo lala aaminsan yahay hooyooyinka aan ku taas u sheegayo oo ah to the best of my observation, gabdhaha in ay baraan hawl in ay jirto guriga. Markay guriga gabadhu ka soo baxdo bay gabar kale noqon kartaa. Marka arintaasna in la fiiriyo gabadhii oo nool oo iyadina wax tarayn iyo wiilkii oo dhintay inaan labadaas hayno arintaas. Sidaas darteed qodobkaygu weyn waxa weeye in xoog aan saarno hadeer tirakoob guud oo dhammaan Soomaalida magaaladan joogta, haddana loo gudbo dhammaan Soomaalida joogta Westga, Alberta iyo halkaa joogta, tirakoobtaas waa very important. Sidaas loo sameeyo oo qof walba la yaqaano, cunug walba la yaqaano, arintaas ma naga caawinayso in aan joojino waxaan juvenile delinquency kaliya, waxay naga caawinaysaa in aan anaga midowno, in aan berri meel ka soo baxno, inaan qofkaan rabno dooran karno, inaan ummad jirta noqono. Arintaas ayaa aad u muhiim ah inaan qabano. Taas aan taladayda leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay, asalaamu calaykum. Waa hal shay aan sheegi rabay, macnaha waxaan dhihi rabay wax kasta oo la sameynayo, macnaha tirakoobka haddii la sameynayo ama dhaqaaq la sameynayo, waxaa jirta maxay ahayd caruurteenii oo jaamacado dhammeeyeen, qaarka psychology dhammeeyey, caruur inta ku dhashana ah aa la shaqayn kara caruurtaan. Macnaha annaga lama shaqayn karna maba isma fahmayno, jirka uunay nooga egiin laakiin isma dabeecad naqaano. Marka haddaan Soomaali weyn maanta Toronto inta ku nool sanduuq yar oo qabiil lahayn waxba lahayn intaan samaysano, masaajidka iyo communitygana ay mas-uul nooga noqdaan, kii taraag wada, kii taxi wada, hooyadii bas wada, tii guri joogto $10 bish way awooda, millions lacag ah waay. Ardaydaas ha lagu shaqaaleeyo, jeelashii ha tagaano, xaafadii ha tagaano, ma fahamtay? Xataa dadka ajnabiga ah oo masaajidka ku xiran oo psychology bartay oo luqad yaqaano kuweeni, haddaan lacag u qorno minis waa nala shaqaynayaan, laakiin lacag la-aan wax shaqaynayo ma laha. Volunteer waa taraagarayna mana soconayso. Marka caruurteeni 2,500 millions lacag aa noo soo dhacaysa haddaan min $10 sanduuq la sameeyo Soomaali weyn ah. Kii raba hal sana ha ku soo shubo waa $120, kii 6 bilood isku soo shubi karo, kii bil walba isku soo shubi karo, ya $120 aa yeerka bixisa oo ilmahan masaakiiniinta saa u dhammaanaya dartood aa u bixisay, wax kaa dhumay maaha. Maanta marka masaajidka la dhisaya sadaqaan bixina, yaa masaajidkii noo gelaya? Caruurti waa dhammaatay haa, laakiin haddaan lacag la helin lama dhaqdhaqaaqi karo. Marka fadlan hal sanduuq aan samaysano in $10 qof walba qofka kale hasii gaarsiiso, xaafadihii, masaajidkii, meeshaan tagnaba aan ka sheegno. Marka ilaahana baryayna insha allah, ilaah inoo dembi dhaafi jasaamallah khayr. Faisal oo rabo inuu wuxuu ku darsanaya insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال لباتذني إن بدن أي سو سعتي أن تضبطن أي ما نكتي أن لن يرى أي للاي إن أي نسكت شنو أو إنه هو أي نوح قبصنا وتأجمهم سن الله بعيا هذا نوح ليال كا وحوي وح أي نهاي عن شور بحيال عن شور بينو بحنا هذا نعروتنا مركل الله يو إذا كأمنه shaqadiisi ma qabanayo. Sababtoona u qabanayni maxay tahay marka? Taas waxa weeyaan waxa aynu nahay qowmiyadda keliya ee xuquuqdooda lagu tumanayo. Marka ay sidaas dhacdana, dad kale oo qowmiyado kale ah ayaa lacagtii inagu ay canshuurta aynu bixinay intii la siiyo ayaa waxaa la leeyahay u adeega dadkooda, idinku kuwa u adeega. Taana waxa weeyaan waa dhibaato gaar ah oo qowmiyadeena lagu hayo. Sababtaas waxa weeyaan waxa aynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan marka ugu horeysa inaynu inagu isku tashano sida walaasheen ay sheegtay oo ah dhaqaaleheena iyo lacagteena inaynu isku darsano dadkeenana aynu ugu adeegno. Taas waa mid.
taaynu dawladda uga baahanahay ee cashuurta aynu bixinana sidii aynu ku heli lahayn waynu garanayna taas waxa weeye inaynu codkeenana isu geyno dad inaga ina matala oo qoomiyadeena ah ama dad kale oo inaga inoo adeegaya in aynu doorano barnaamijka iyo waxa aynu rabnana inaynu ka xaajoonno maxay yahay aqli gal ma aha in caruurteena maalin walba la laayo hooyooyinkeenii iyo waalidiintoodiina la yiraahdo idinkaa dembiga iska leh idinkaa ka mas-uul ah arrinta amniga amniga waxa weeyaan dad baynu u qoranay iyagaa lacag lagu siiyaa iyagaa ah dadkii xirfadda lahaa waxa weeyaan iyagu inay shaqadooda ay qabtaan waa intaasoo caruura oo dadkeena ah loo soo qaban laayo hal qof xitaa looma qaban oo dembi galay oo dad loo laayay waxaan ognahay dad fara badan oo qaarkood saaxiibadeen iska dhigaya laakiin magacena lacag ku qaadanaya maalin walba ururo badan bay leeyihiin ururo dhallinyarada ayay samaysteen waana waxaynu ognahay anigu sababta aan arrintan aan shaqsiyan aan doonayo inaan wax ka qabto dagaal weyn aan u galo waxa weeyaan waxa aan u taaganahay hadda tartanka socda ee gobolka Ontario si baarlamaanka Ontariana arrintana aanu u geyno meel dheerna aan gaadhsiiyo laakiin waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaano xalkeen waxa weeye inaan innagu isku tashanno dowladda waxa aynu uga baahannahayna inaynu si toosa aynu u weydiisano ta kale aynu u baahanahay waxa weeye imisa urur ayaa magaceena dowladdu ay lacag ku siisaa si ay ciyaalkeena ay jeelasha ugu tagaan hadday noqon lahayd inay maaragtay shaqooyin kale ay dowladdu u dirsato ay ku sameeyaan taana waxa weeyaan dhibaato aynu u baahanahay nimanka research-ka sida Qaasim oo kale inay research ka sameeyaan laakiin anigu waxa aan ballan qaadayaa dagaalkaas inaan soo saaro gunteeda aan u galo oo aan ogaano cidda caruurteena ka dambaysa waxa aan soo jeedinayaana waxa weeyaan in la sameeyo national inquiry oo ah in la ogaado jaajad xaakimiin ah looyaro loo saaro la ogaado sababta ay ku dhacday intaas oo qof oo caruura oo qoomiyadeena ah oo la laayay loo soo saari waayey dadkii dilay waxaan u baahannahay in naloo baaro sida dadka First Nationska Indigenouska ah ee la laynayo oo loo baahan yahay in la ogaado sababta loo laynayo lamid baynu nahay maxaa yeelay awood ma lihin dad inoo hadlayaana ma jiraan caawana waxay ahayd dad aad iyo aad u fara badan inay halkan ay yimaadaan caawa ayay ahayd nasiib darro dadku way shaqaynayaan qaarkood saddex shaqo ayay ka shaqeeyaan waqtigu uma saamaxayo laakiin waxaan doonayaa arrintaas inaadna igala shaqaysaan hadduu ilaahay yiraahdo dagaalka aan ka wado York South Western ee ah inaan nomination-kan aan ku guuleysto tartanka Ontariana aan tago arrintana gunteeda aan u galana inaanu ka wada shaqeyno ayaan doonayaa Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. I have seen this kind of meeting many times, and today I decided that I am going to speak. The things that I have seen, very bottom line is, we may be saying that we know what our problems are. We don't. I work in the courts. I am a mediator between the gangs. Amongst here, that the time that I have been into the courts, only time that I see a support is the mothers. The fathers are not there. And those people who are saying that they are serving the community, I am telling you in the name of Allah, I have never seen them in the court at all. Never. I spoke to Sheikh Abukar, that I've been working with him for the last 3 years. As a matter of fact, today I was involved with a gang that he knew about it, the bank robberies, that we got the guys out. But what I'm saying to the sisters, leave the men alone. They are not going to help you. They are not going to help you. And I have a message from the people who are in the gangs. The message is, they don't like us at all. Reason is because when we need them, we are not supporting them. We don't have love for them.
We don't have a support for them, and we don't have a respect for them. We don't. I'm so sorry to say it, Muslims are the only community who does not have any program. There is no program. The judges, when you go there, and I see the mothers, they are crying every day because their kids are bringing them into the handcuff. Most of them are single mothers. There is no support. And I also will tell you, they are alone themselves. What I am saying, there is no sense of sitting down. Ask the man and those people who have it, saying that, okay, sit down and come up with the program and submit that program to the government. Government will give you according to the programs. Right now, the Muslims do not have any program. Any program. And I'm telling you, these, the problem that has been going on, the gangs, you will not be, you got to be able to turn around and be trusted before you can go and meet the gangs. You will not be able to go. They will not allow you. That's one thing. Second thing, those youth, they will not listen to these things that they've been listening. Only thing, they will turn around and say that, okay, what can you do to help us? So what I'm begging you, Sheikh Abubakar, ask the people that they have whatever the, what can you bring on the table without any money? Without any money, come something with the table saying that I am a youth worker, fair enough, this is what I am bringing. I am a teacher, this is what I'm bringing. I am working for whatever. And I'm telling you, Abubakar, there are so many talented girls and the boys in the community that you have, that you, we are not utilizing them. Jazakumullah khair. Please forgive me, but I'm telling you, if we will keep looking for the money, the government is not going to give you the money because you do not have any program. So if you really want, sit down with, there are talented, bring them together, come up with the program saying, and give it to them saying that these are the programs. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. And actually, this is the first time ever. But برنامجك هذا أقوله والله وفعيا هاي هل واحد قدر صلها وحابها وقف عن أسمان كرنا وحياتها هاي بالمدى نفسه ملاك بحده هدي قفل بوق قلب قاتو وعرك تمرك دتك وح جلايان أما في تأسم الأسمان عين قروي قصو قرع دتك هدي ودتك أسمان لصوص سعره أما حافظه حتى بنان كبارك لو قفت برنامج صار عمل آه عد وكل وسوى ده هنا تاس أنا قدر أعصب سمعلها دان هاي والله رياليتي تاسع كوز بدو داي سؤال شاغل وحي اهيد عرفت بيسكلي 10 years old انت مركا دا واخ كالي سمي وخو ليه ام تاير مركا دا بلاي ستيشن كان او سو غدنه ما تو دم خرو انو عيارو او زي انا ولي تشانس كاس ميلين بلاي ستيشن كوس عيارو 16 مركا جير وا شقين اي غاريس لو جنيروبي dad badan dareenkooda ka hay caawa panelka meesha waxa u fadhiyaan waqti ay ku socdo dadka qaar ka dhixin oo yimaadeen meel fog marka su'aalaha insha Allah ta'ala assalamu alaykum well I wasn't planning to talk today like in I feel like saying a few words first of all I agree we should hala banana isku sheega ma ahan right we're blaming dulka we're blaming galka we're blaming everything right But why? I think the only way we can solve this problem is to realize we have a problem, right? Why we should stop blaming everything, guri dolat, wadan gal. Why I think aniga wadan gal ang kukuray, guri dolat ang lignan jiray. Aniga 2013 jamaade dumaye, no problems. So I think aniga ahan as a community Somali then we have a problem. I don't know what it is because aniga wadan kan Toronto mu ku korin. I don't know ilmahan like ilmahan adu ku korin gang iyo iyo waxaan you know this lifestyle. Of course see the all of the high community here was besides community gangs ka community utairen.
So it's hard to break the cycle, sida udahaya Hassan, right? Because they're living in a cycle. So wallahi, it's a tough question. Like, inshallah, we'll figure it out. kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda meel kasta aad joogtaan waxaad naga daawanaysaan horumarka t v daawadayaal caawa oo bishii sideedaad 2017 waxaa lagu qabtay barnaamij aada u xiisa badan oo uu soo qabaqaabiyey t v-ga caalamiga ah ee horumarka t v barnaamijkan oo caawa lagaga hadlayey dhacdooyinka ka dhaca magaalada dalkan kanada gaar ahaan toronto dhibaatooyinka ugu waaweyn ee faamiliyada caruurta lalaayo dilalka waxyaabo badan oo caawa laga hadlayay ayaa waxaa soo qabaqaabiyey barnaamijkan horumarka t v haddaba daawadayaal barnaamijkan waxaa si toosa aa ugala socon kartaan todobaal walba bil kastaba wiik kastaba xilliyadan oo kale horumarka t v isku soo wada duubo maaha markii ugu horreysay uu barnaamij noocan oo kale u qabto t v-ga horumarka t v t v-gan waxaa daawadayaal aad ka daawan kartaan barnaamijyo aada u xiiso badan oo kala duwan sida dhacdooyinka adduunka sida tashiga talaadada iyo toronto barnaamijkan oo ka baxa talaado kastaba isku soo wada duuba intaas ayaan waxaan ku soo gabagabanaynaa barnaamijka caawa ay uu qabtay horumarka t v anigoo axmeda tan inta dib u kulmayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu Horumarka TV.